gudoomiyaha gobolka maroodi jeex mudane jaamac haaji axmed ayaa kormeer ku soo maray bariijyada laga wado degmada laaskiil iyo deegaanka aw barxadle ujeedada kormeerka gudoomiyaha ayaa wuxuu ogaan noqoshada habsame u socodka dhismaha bariijyadaasi ugu horeynna bulshada iyo waxgaradka uu ka mid yahay gudoomiyaha degmada laaskiil ayaa deegaanka aw barxadle warbixin kaga siiyey gudoomiyaha sida hawshu u socoto marsaafka gobolka maroodi jeex iyo maayirka degmada laaskiil waxa kormeer ay halkan ugu yimaadeen dooxan bariishka oo barxadle oo la bilaabay oo shaqadii qoladii berber corridor ee NPHS ay bilowday taasa kormeer iyo waxa ka nabadgelyada xaggaas ay shaqadu socoto waxyaabahaasi kormeeriyeen si fiican shaqadu way socotaa mashruucana insha Allah bariishkan dib badan deegaanka oo barxadle ku hayay iyo safarka wadada marayaba alxamdulillah maradu noo bilaabay waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inuu si fiican oo nabadgelyo ah inuu ku dhamaado waxaan u mahadcelinayaa marka hore barad saabka la soo kormeeray iyo maamulka degmada ee noo yimi waxa kaloon u mahadnaqayaa bariishka naloo samaynaya ee aw barxad leh oo markii hore dooxaasi uu ku hayay dadka dhibaato badan dad badanna uu ku waxyeeleeyey uu kula tegey hanti badanna ay uu kula tegey oo eemaka naloo bilaabay waan u mahadnaqaya waxaanay shaqadu socotaa si wanaagsan oo deggan ayay u socotaa wax ka jiro oo rabshadina ma jiraan mana kamana jirayso si wanaagsan bay noogu socotaa noo bilaabay waan isdul taagna ma leeya shaqadii dhaagin waad ku arkaysa wixii meesha ka socday kulley wixii dee aynu nagu garanayna iyo wixii dadkii jeneraalada garanayaan waa kala kaan anagu haddana dadka deegaankanay inta badan waxaan u baahannahay dhallinyarada xooggii halkaa taagan inay ka shaqeeyaan wixii shaqe ee farsamo yaqaan aan ahayn haddii la helayo birlaab haddii la helayo wastaad haddii la helayo nin kuuliya haddii la helayo waashmaan dadkaa dhallinyarada inay shaqo ka helaan bay ayay u taagan yihiin waana dadkii raa u barxadle dadka cid kale uma imanin meel kastay dhex maraysana dadka deegaankiina wax ka helaan ayaa loo baahan yahay inta badan waxaan ku cabanaynaa niman ajanabi oo bakistaani iyo hindi shaqadii dhulka ay dadkan qaban lahaayeen tii kuuliga tii waashmaanka tii birlaabka tii biyodhamiska wixii ba iyagiiba gacanta ku haya waxaad moodaa halkaa in laba saddex jeer horna wasaaradda gaadiidkiina wadooyinkana waan u sheegnay iyo hay-adda iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha in arrintaas wax laga yar qabto ayaanu u baahanay si ay dadkan reer soomaaliland muwaadiniinta ay bal wax uga helaan iyaguna sidaa kuwaa beerahooda ay martay oo kale aan weli beerahooda ay dhex martay oo kale weli kuuli ka helin gudoomiyaha gobolka maroodi jeex mudane jaamac xaaji axmed oo aw barxadle hadal ka jeediya ayaa la dardaarmay dadka deegaankaasi ku dhaqan inay isgarab istaagaan oo ay la shaqeeyaan howlwadeennada gacanta ku haya dhismayaasha bariijyada laga wada deegaanadan oo ah dooxan aw barxadle iyo dooxa degmada laaskeel daarburuq oo aan filaya inaad garanaysaan rag badan oo qaaliya hoo inagaga dhintay iyo gaadiid iyo hanti badan oo udaadku la tegey waxa weeyaan runtii waa fursad qaaliya oo ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey waxaynu ugu mahadnaqaynaa dowladdeenna uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka oo runtii barnaamijkan inuu hirgalo xoogga saartay bariishyadani runtii muhiim bay qaranka u yihiin waxaa loo baahan yahay inaynu dhammaantiin isgarab taagno odayaasha reer aw barxadle iyo gudoomiyaha degmadana mas-uuliyad weyn baa idinka saaran iyo dhammaanteen inaynu wada ilaalinno shaqaale ajaaniba baa jooga macdaad badan baa jooga inaynu soo dhoweynaa dadka inuga baahan yahay oo weji furan iyo soo dhoweyn aynu kula dhaqanno sida caadada inoo ahayd wixii shaqo ah xoogmaala ee ay qabanayaan qofka muwaadinka ahina qof ajaanib inuu qabto maaha taana shirkadda haddii ilaahay ka dhigo annagaa kala hadlayna annagaa mas-uuliyadda idinka qaadayna idinkana waxaa laydinka baahan yahay inaad shaqaalaha soo dhoweysaan inaad karab taagtaan in danteenna waxay ku jirtaa waddada iyo bariishyadaas oo inoo hirgala insha allahu tacaala oo aynu kaga runtii fursanno dhibaatadii habeen walba halkan baa baabuurta lagu joojin jiray mararba 8-40 saacadood taagnaan jireen hanti badan baa inagaga luntay nafo badan baa inagaga baxay marka runtii waa fursad qaaliya oo aynu ilaahay ugu mahadnaqayno xukuumaddeenna hogaamiyaha madaxweynaha qarankuna runtii ay ku ammaanan tahay maanta haddii labadaa bariish iyo waddada berber corridor runtii iyo waxaan filaya 7 bariish baa ku jira waddadan marka labadii ugu horreeyey la bilaabay weeye
inaan isku garab taagnaaba inagu waajiba gudoomiyaha gobolka maroodiji axmed ee jaamac haaji axmed waxa uu gudbay kormeer uu ku soo maray bridge-ka gacanta lagu hayay laga wada degmada laaskeel halkaas oo warbixin ka dhigaystay wax garadka iyo hawlwadeenada gacanta ku haya bridge-kaasi gudoomiyaha gobolka maroodiji wuxuu kormeerkiisa sii wataa ayaa kormeer ku soo maray mashruuca berber corridor isagoo u kuur galay habsami socodka iyo hawshu sida ay u socoto